siyaasi Axmed Maxamuud Nuur oo hor u soo noqday wasiir ku xigeenka wasaaradda deegaanka iyo ganacsiga Soomaaliland kana mid ah golaha dhexe xisbiga talada dalka hayaa kulmiye ayaa ka hadlay beesha caalamka oo bogaadiyay hanaanka qabanqaabada iyo qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliland arintaas waa arin qiimo weyn oo aad iyo aad u heer sareysa waliba xagga siyaasadda marka la eego inaga waxayna ku xeeran marka la eego siyaasiyan iyo geographically waxaad ogtahay hareeraha waxayna ka xigo oo dhammid waxaad ogtihiin waxaa ka taagan hawlo culus oo aad moodiin de siyaasado iyo fara badan oo meeshaas aad u qasan baa ka taagan sidaa daraaddeed waxay bashaalan jaraa'idkii ka soo baxay ama ay yiraahdeen jarmalka oo kale waxay yiraahdeen Soomaaliland waxa weeye mucjiso ku dhex taalla meel khatara taasi waxay ku tusaysaa taageerada beesha caalamku kuwa hayso dimuqraadiyadda aynu samaynay doorashooyinka diiwaangelinta aynu wadno waxaynu ku helay magac weyn taasina wax weyn baa aad iyo aad madaxweynaha iyo xukuumadduna aad bay uga shaqeeyeen maanta waxaad moodaa inaynu inagu isu tashanay oo aynu aynaan shaki gelin inaynu wax qabsan karno caalamkuna inaan kar sidaa daraaddeed baa ammaanta u timi dhanka kale siyaasi Axmed Maxamuud Nuur ayaa ka hadlay warar maalmihii ugu dambeeyey sheegayay deegaanada bariga gobolka Sanaag laga dhigay banaanbaxyo lagu taageerayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya saad la socotaan dee gobolka Sanaag waxa weeye waa gobol ka mid ah Soomaaliland waa carabtu raada jusullaahi tajas xubin laga goyn karana maaha waxaa dhici karta dhallinyaro iska dee meelaha iska qaylqaylina soo bilaa camalku iska badan yihiin dadku oo ay yiraahdaan farmaajo iyo xamar baanu taageeraynaa laakiin soomaalidu waxay ku mahmahdaa oo dheeri kuma dhaxan tirto sababtoo waxa weeye dadkaas dee wax isugu jiraanba jirin xagga dee wax isugu jiray hadda uga tiraabaan iyagoo Sanaag jooga bamba ool ciidamo uga eeday xaggaas baa lagu mashquulsan yahay inay danahooda ka shaqeeyaan nin walbina waa og yahay Soomaaliland inay yihiin xuduudii British Soomaaliland ayuun baa lagu xisaabtamayaa annagu haddaan siyaasiyiinta ka soo jeeda dee gobollada aanu nahay runtii waxaan ku xisaabtanaa waxa weeye qof meel istaagay ama caalan xidigale kor u qaaday waxba dee Soomaaliland u dhimi maayo waayo waxaa lagu xisaabtamayaa berri haddii negotiation table la isugu miyaday wada hadalku xaggay xuduuddu ahayd weeye qow ilaa iyo cada weeye marka wixii halka meelaha ka taagay waa nimaan ka garan waxba ka ogeyn ama u gacan taagaya dee xamarna wax alla wax uu ka dhibi karaa Soomaa u geysan kara Soomaaliland qaranimadeeda haba yaraatay ma jirto oo tartamaya tartan kara waa loo baahayay nin walba ilaahan buu leeyahay annaga qudhayada ayaa xisbiga ayaa rabnay inaan isu taagno laakiin waxaan ugu tanaasilay u deynay markaad ka eegti beelaha aan ka soo jeedno dee waxaan ugu tanaasilaynay inay iyaguna soo baxaan dad kale oo dee xilka soo gar waayo anagu siyaasiyan baanu reerkii siyaasiyiintii laba xil iskuma qaban kartaa gartaada guriga lagu sii naqsadaa ninku markaasi wasiir soo noqotay ama wasiir sugeysa ama xil sugeysa ama siyaasi tahay dee inaad haddana misna u ordid maaha khilaaf kale keentid oo aad u qofku maartay uu ordo misna oo yiraahdo waxaan doonayaa kursi kalaan ama keeka kanna ana carabtu waxay tiri anaa kanna aniga kanna aniga xoogaa waxaad moodaa inayna dhib tahay laakiin waxaan leenahay isu tanaasila cunuf iyo dhibaatana haystusinina wax dhiba oo dee hadda beelaha dhex yaallaana ma jiraane waxaan leenahay isu tanaasila mar cali ducaale cumar shabaash telefishinka bulsho magaalada hargeysa moogtahay macmiil in shirkadda somtel ay kuu daahfurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5,000 ee hadiyado taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo hyundaya mobilo talaagado qasaalado tablets dhammaantood baa shirkadda Samsung dahab iyo dalxiis hotelada damala ayaa kugu jirta hadiyadaha iyo sidoo kale accounts dahab shiil ah oo ay lacag kugu jirto haddaba si aad uga mid noqotid guuleystayaasha fadlan si joogto ah u isticmaal adeegyada Samsung sida ku hadalka internetka iyo adeegga casriga ee e-dahab markasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Samsung waxaad fursad u helaysaa inay heladaad iyo asxaabtaada ay ku codeeyaan bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa kontonka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad tusaale ahaan macmiil gal qaybta fariimaha ee telefoonkaaga kadibna geli telefoonka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adigoo u diraya lambarka 5,000 waxaanad ugu diri kartaa si lacag la'aan ah amabase bilaasha wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333